waxaan xasuustaa habeenkii aan kulannay dayaxa iftiinkiisa wuxuu ahaa mid astaan u ah adiga quruxdaada. waa habeenkii aad qalbigayga si sir ah aad u gashay. dhabtii waxaad noqotay dunideeda oo idil iyo weliba sababta aan u noolahay, waayo habka aad ii dareengelisay waa midda keentay inaan mir weliba mudnaanta ku siiyo adiga. ruuxii dhaayahaaga dhab u fiiriyaa dhayaal aan ka dhigan dareenkaaga dhabtii wuxuu ku dhex lumayaa badweynta caanshaqa. ma jirto meelaan u baxsado hadda, mana jirto meelaan aado. waxaan moodaa qalbigayga iyo ruuxdaydaba inay adiga kuugu hareeraysan yihiin. gacaliso qalbigayga waxaa kugu kaydsan jacayl ka culus buuraha, ka qabow barafka, kana kulul dabka. waxaan rabaa inaan kula wadaago riyadaasoo ah qabyo adiga la'aanta. waxaan dib u dhashay markaan adiga ku helay, waxaan hamiyey nolol markaad adiga igu helisay, waxaan u hanqal taagay mustaqbal markaad igu tiri waan ku jeclahay. ma ogi mustaqbalka wuxuu la imaan doono, mana rabo inaan ogaado. keliya waxaa muhiim ii ah daqiiqadaha aan laabtaada ku jiro. adiga ayaa igu yidhi hadalkaas, anna waxaan ku hamiyey intay nafta igu jirto inaan laabta kuugu haysto. gacaliso ii rumay markii aan ku dhahayo waan ku jeclahay, waayo dunidan dusheeda haddii aan ka faaruqo waa kelmadda keliya ee mar walba maskaxdaada ku soo dhacaysa. mise og tahay adduunkan dushiisa haddii aan adiga kugu haysan, anigu waxaan ku ahay dunidan tusaale oo keliya. waan ku jeclahay, berina waan ku jeclaanayaa, inta ka dhiman noloshaydana waan ku jeclaanayaa, xataa geerideeda kadib waan ku jeclaanayaa, waaba haddii ay suurtagal tahay. dadku waxay yidhaahdaan wax dunidan dusheeda ku daahaya ma jiraan. wax walba bilow iyo dhammaad ayay leeyihiin, balse annaga maxaa naga galay beri iyo waayaha soo socda mar haddii aan maanta wada joogno. qalbigaaga ii geey, ruuxdaada i raacsii, gacanteyda qabo, itus jacaylka waxa uu yahay intaysan nafta iga bixin. macaaney sideen kuugu sheegaa inaad tahay hadafka noloshayda, qiimaha naftayda, sifaha farxaddayda iyo weliba astaanta qalbigayga. mararka qaar waxaan ka cabsadaa mustaqbalka, sababtoo ah waxaan ka cabsadaa inaan adiga ku waayo. fadlan ii sheeg inaadan iga tegaynin, ii sheeg inaad i jeceshahay, igu dheh la'aantaa ma noolaan karo. macaaney marnaba ha i weydiin inaan kuu caddeeyo jacaylkayga, waayo waxaa laga yaabaa inaan dartaa nafteyda u gooyo. waxaad ku jiifatay laabtayda, waxaadna i weydiisay sababta uu wadnahayga u garaacmayo. gacliso wax kale ma ahan, wadnahayga ayaa rabo inuu soo dhaafo feerahayga si uu wadnahaaga dhinaciisa u dego. inta dumar dunida joogto adigaan kaa tilmaamtaa, kuu tiriyaa inaad tahay hormuudka naftayda. gacaliso ila tilaabso ilaa mustaqbalka, ilaa aan mid ka noqono ubadkeennana tarmaan. ila jir ilaa aan tilaabsan weyno oo ul aan ku tukubno, ilaa uu araggeenu daciifo, ilaa uu jirhkeena isbedelo. ila tilaabso ila tilaabso ila tilaabso ilaa dhammaadka nolosheena. jacaylkayga waxaa markhaati u ah mawjadaha badda, daruuraha, cirka iyo weliba fanaaraha qoraxda. dhammaan dabiiciga uu qaadir abuuray dhambaalkayga ayay kuu sidaan. waxaan kaa helay jacayl, waxaan kaa helay wax walba oo lagu sheego farxad, waxaan kaa helay kalsooni. haddii aan wadnahayga gacanta kuu saara xataa uma malaynayo inaan ku siiyey waxaad adigu isiisay. gacaliso haddii aan awoodi lahaa waxaan istaajin lahaa maalmaha, waxaan istaajin lahaa wakhtiga, waxaan xad u yeeli lahaa wax walba oo dhaqdhaqaaqaya si aan kuu dareensiiyo dareenkayga oo keliya. macaaney waxaad tahay qaybta ugu qurxoon ee noloshayda, uguna qiimaha badan. ogow haddii uuba jacayl jiro waa midka aan aniga kuu hayo. I love you, waan ku jeclahay macaantood.